gabar sheegtay in la kufsaday ayaa dawladda federaalka Soomaaliya ka codsatay in cadaaladda la horkeeno dadkii jirdilka ay kufsigaasi u geystay sida faahfaahinta qodobkan uu ku eegay wariyahayaga Xasan Kaahiye Muumino Isaac Saleeban oo kula hadlaysay saxaafadda magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ugu baaqday mas'uuliyiinta dawladda federaalka Soomaaliya in ay cadaaladda hor keenaan rag ay sheegtay in jirdil iyo kufsi ay u geysteen caafad buulo futur fiif madowaa jooga ciidan kooyl baa xooga kooyl buuxo ciidan ay xooga markuu xooga ciidanka hadda waa la garanayaa agteen uu marayaa maalin kasta maxaa qaban kartaa wiil leeyahay 24 saac ilaa ay haddana wax iga qabtay malahan xildhibaan cabduqaadir ibraahin cali oo qayb ka ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka jubbaland ayaa ka codsaday mas-uuliyiinta dowladda federaalka soomaaliya in ay gacan ka geystaan sidii cadaaladda loo horkeri lahaa dadkii jirdilka iyo kufsiga kula kacay muumino isxaaq saleeban sidaa darteed dhammaan ummadda soomaaliyeed madaxda soomaaliyeed mas-uuliyiinta soomaaliyeed beesha caalamka u jooga soomaaliya diblomaasiyiinta iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ee ay arrintaana qusayso waxaan ka codsanayaa in gabadhaan iyo wiilkan ilmo adeerada ah anigoona aan ahay xildhibaankoodii matalayay ee dhibaatada xooggan loo geystay ay nagu taageeraan sidii aynu ugu heli lahayn garsoor caadil ah oo xuquuqdooda u soo dhiciya kuwii dhibaatadan u geystayna loo soo qaban lahaa loona marin lahaa cadaaladda fiiro gaar ah ammaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan haweenka gabdhaha soomaaliyeed waxaan si naxariis ah uga codsanayaa ugana dalbanayaa inay gargaar isla garab istaagaan gabadha walaashood ah ee dhibaatada intaas la eg loo geystay in ay damiirkoodii iyo dadnimadoodii kiciyaan oo ay dareemaan maanta gabar yar ee deegaankii ay ku dhalatay ku soo barbaartay ku waxbaratay intaas kula soo ekaatay gaboodfal intaas la eg loogu geystay iyadoo adigood aad dareemayo in aysan ku noolaan karin meeshaas iyada ah heer intaas la eg loogu geystay dhibaato in qof walba oo muslima oo soomaali ah meel walba uu ku nool yahay uu arrinkaas 2 daqiiqo indhaha intuu iskaga qabto fiiriyo uu tixgeliyo haddii ay ku dhici lahayd asaga walaashii ama walaalkii gabadha uu qabo ama gabadha isaga uu qabo ama hooyadii bal wuxuu dareemi lahaa Xasan Kaahiye Somali News Muqdisho